Jamaada Horn of Africa. Maanta farxad ay tahay inaan hortiina soo istaago runtii anoo kamida macallimiintii ama productigii ee jaamacad soo saartay maanta aan arkay wajiyo cusub oo jaamacad ku soo biiray waxay ii tahay farxad runtii marka jaamacad dhameeyso jaamacad qiimaheeda iyo tayadeeda waxa ogaan doontaa marka aad banaanka u baxid macna jaamacad tayada iyo waxbarashada anaga aan xibaarsaneen ma qiimeyn karto runtii marka laakiin marka jaamacadda dibadda uga baxdid ee dalka aad banaanka aadid ee waxbarashada dibadda aad aadid waxaad ogaanaysaa qiimaha iyo macallimiintii juhdiga lagugu bixiyey jaamacadda tayada ay leedahay sida nidaamka saxda ah waa in jaamacaddu arday sax ah oo curriculum sax ah soo qaadatay xagga quality-ga yani muxuu ahaa macallimiinta iyo curriculum-ka iyo iyadoo loo fiirinayo standard-ka caalamka loo eegayo dhanka waxbarashada dhinacaas anagoo ka fiirinayno ayaan wax badan ilaalinaa yacni qaabka waxbarasho waqtiga wax la baranayo muddada wax la baranayo waa muddo 4 sano ah waxaa laga hadlayaa waxay tahay ardayga markuu dibadda u baxo waxaa laga yaabaa in lagugu qabsado credit hours-ka maanaa credit hours-ka waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin oo hadda aad ku soo biirteen jaamacadda waxaa jiro qofka markuu bachelor dhameynayo faculty-ga kala duwan markuu baranayo waxaa muhiima in uu qaato number ama saacado muhadid ah oo u baahan yahay oo inuu qaato si uu tacliinta sare berri u diyaariyo markaad dirsatid dokumentiyadaada jaamacadaha ma ku qancayaan maanta waa ku ammaanayaa macallimiinta iyo maamulka inay jaamacadda ay u sameeyeen curriculum fiican iyo standard caalamiga ay ku shaqeyso oo la mid ah standarada caalamiga ah ee jaamacadaha kale ee dunida waa ku ammaanayaa waana ku farax marka waxaan aniga u jeedaa jaamacadda geeska afrika inay u badisay dhinacii dadaalka iyo waxbarashada gaar ahaan kobcinta dhallinta waddanka inkastoo odayaalna ay dhigtaan jaamacadda waxay xoogga saartaa inay bixiso manhaj ama curriculum caalami ah oo lala barbar dhigi karo kuwa caalamka taasna waxaa soo caddeeyey ardaydii jaamacadda ka qalinjibisay oo jaamacadda waxbarasho dibadda aaday ka soo qalinjibiyey ayna la soo laabteen ammaan iyo wanaag ay la soo laabteen kuna soo guuleysteen inay diyaariyaan master ama double master marka annaga u tagnay dokumentiyada jaamacadda iyo wixii loo geeyey runtii way ku qanaceen arday kale oo soomaaliyeed oo dalka aan iskala baxnay oo aan rabin inaan magacaada sheego oo jaamacado kala duwan ka baxay qaarkood frustration ku dhacay dalkeeda dib iskaga soo laabteen iyagoo weliba eedeynaya jaamacaddii ay ka baxeen marka waa garan kartiin tayada iyo jaamacadda awoodda ay u leedahay inay soo saarto arday ee wax arday quality leh waana ku ammaanayaa adinkana waan ku soo dhaweynayaa waana ku faraxsanahay waxay kaloo ardayda ama jaamacadda samaysaa ardayda ka qalinjibisa jaamacadda oo kaalmaha galo waxaa la siiyaa fursad shaqo oo jaamacadda inay ka mid noqdaan shaqaalaheeda inay jaamacadda ii yeertay inaan ka mid noqdo macallimiinta cusub runtii waana ku faraxsanahay inaan arko waxaa kaloo la siiyaa fursad minxo oo master ah oo jaamacadda haaf ay ka fargaranayso haddana waxaa dhigto 2 arday ka mid ah ardaydii qalinjibisay waxay dhigtaan master oo gabagabo u maraayo oo jaamacadda haaf ay ka bixiso